aan maqlo station B4 waajibkeena gudanaya qolo walbana inay u dhifisaa la rabaa dadka shacabka ah hadda shaqadana waxa la rabaa inay 100kiiba 100 tahay B9 saasa ballana way thank you.
horta amaanka ma ka wada shaqeynaa war diyaar ma u nahay warba gacmaha la taagan diyaar looye war yaa diyaar waa war diyaar loo haya diyaar di maasha allah waxaan ka rabnaa dhammaanteena wada shaqeyno magaaladan ku wada nool lahay xogta isa siino nala shaqeysaan qaarna odayaal badan oo fadhi laga soo keenay jiraan inoo si fiican u fadhiya laakiin wax ka xumaan raadinaya nala shaqeeya annaga diyaar baan nahay inaan shacabka u turo inaan mar walba loo sheego arrimaha hadda soo sheegay ma ka jiraan meelahan ciyaal xun inay soo galaan mobolada ku furtaan war ma jirtaa yaa hadda nala wadaaga markay joogaan inaad nala wadaagtaan waa laga yaabaa meel kasta qof shacabaa taagan oo lagu dhibaataynaa.